بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم داوديال كسو دوواد سي بي اي تي في اي برنامج كارو ان كغا هادلينو رمضان كاي مرحلديسا وحا مرتي انوغو اه عبد الكريم محمود عبدي او ددكو اي او غران او بيهين عبد الكريم حكماوي كسو دوو عبد الكريم برنامج كينا مانتا ايوا ما سنت بشرا وان دوهي ادي ادو ما سنت ان عبد الكريم ان برنامج كان وحان كو ايغيناي رمضان كاي مرحلديسا een waxa jira dad badan oo rabadaan ku markuu soo dhaw yahay kale sameeya arimo deenoloshi hore mid ka duwan guriyaha waa loo soo adeega waxa la sameeyaa waxyaabo kala duwan bal sidee u aragtaa Soomaalida iyo qaabka ay u soo dhaweeyaan bisha barakeysa ee wallahi waa maasan tahay een runtii marka la eego Soomaalida iyo sidee u soo dhaweeyso iyo sidee uga faa'iideysato een waxa noqonaysa dhowr qaybood kulliba een Soomaalidu horta guud ahaan waxa ku soo dhaweysa farxad oo dadka oo Soomaaliyeed oo dhan aad baa ugu farxaan een waa bil ay ku xisaabtamaan een sida awgeed Soomaalidu markay farxadda ku soo dhaweeyneyso een farxaddii baa dhinacyo badan ay ula kacaan ee waxa salaahan kamida in kharashaad badan ay galaan markaas salaahan in la yiraahdo raashin badan hal soo yibiyo in la yiraahdo in ciyaar aan awl hore la ciyaar jirin dhalinyarada kuma daadato hal ciyaaro in la yiraahdo cawsi aan jir jirin hal caweeyo in la yiraahdo waxyaabo badan oo bulshada markad eegto runtii de waxyaabo badan oo aan hore loo arki jirin baa la arkaa waxyaabo badan oo la arki jirin lama arko tusaale ahaan waxa kamida in qofku dhalinyarada waliba imka dambe ay sameeyaan inuu yiraahdo qofku maalintii uu hurdaya habeenkii uu soo jeedaa maadaama Ramadaan tahay tusaale ahaan marka waxyaabaha soo dhan anigu waxaan u arkaa dhinac wanaagsan iyo dhinac xun labadaba dhinac wanaagsan waxa kamid ah tusaale ahaan dadku farxad ku soo dhaweeyaan farxadda ay ku soo dhaweeyaan in dadku cibaado u diyaar garoobaan oo u yara niyeystaan waxyaabaha wanaagsan aynu ku soo dhaweyno dhinacyada Soomaalida dhinacyada ka wanaagsan tii weeye inay tusaale ahaan masaakiinta oo kale wax siiyaan inay dadka qaar muxsiniin wax bixiyaan in wax badan adigu la sadaqadeysto arrimahaas oo dhan way ku wanaagsanahay waan ka soo dhaweynaya xaggaas laakiin dhinaca kale marka laga eego Soomaalida xaggan ah in waqtiga isdhaafintiisa waxyaabo aan la qaban jirin qabashadiisa tusaale ahaan sida ciyaaro kala duwan oo giimama amba dumnad amba laadhuudha amba wax kale oo la leeyahay waqtigan isku dhaafinina wax kaloo kamid ah Soomaalidu qabataa koobka Ramadaanta oo kubadda cagta tusaale ahaan koobka Ramadaanta ay qabataa oo loogu talagalay dal soo waa nooc waqti ridista kamida oo iyaduna laba qaybood bay yelanaysaa waxa weeyaan tusaale ahaan dhalinyaradii ciyaareysay maalinta ciyaartu u leeyihiin tusaale ahaan ciyaarta hadday adagtay qaar badan inaanay soomin oo dhinacyada xun bay kamid tahay dad badanna inuu soo daawasho tagaan haddana halkii waqtigii ciyaadii uu kaga lahayn in haddana ay haa halkaas iyadana laftirkeedu waa mid qaybaha dadka tifiyada qaar musalaad bay bilaabaan waxaas oo hawlo ah wuxuu baan anigu u arkaa marka laga eego inta wanaagsan marka ku nimaado waxaas waa wax baan u arkaa waxyaabo Ramadaanta lagu la dagaalamayo oo aad mooddo waliba waxyaabo Ramadaanta lagu la dagaalamayo inay dadka qaar promote gareeyaan ama ay faafiyaan ama tusaale ahaan musalaha loo sameeyo dadkii ama filimo kale loo soo turjumo ama ciyaaraha lagu mashquuliyo maxay gii Ramadaanta lagu oranayaa musalkii Ramadaanta oo bisha loogu talagalay waxay kale kan kale Ramadaanta dadkiiba hawl bay ku jiraan marka hawsha loogu talagalay waxa ay hawl cibaado iyaguna hawl kale adduyo ay xilliyadii kale aanay qaban jirin baabay sii gelinayaan marka labada qaybood buu soo dhaweeyaan in yaroo kobanuba ka faa'iideysta marka Cabdikariino waxaa jira dadku inay sameeyaan cuntooyin badan oo aad moodaysid xilliyadii hore oo saddex waqti ay dadku cuni jireen in lagu soo koobo afurkii iyo saxuurtii iyo cashadii iyo iyagina saddex waqtiya laakiin oo hal gelin oo habeena ay kariyaan cuntooyinkii hore loo isticmaali jiray kuwa ka badan waa run oo waxa jirta waxyaabaan ku leeyahay in laga daba tago la iska saxay kamid tahay nin doktor ahaayo Nobel Prize ku qaatay Bill Gates baa jiraba arrimaha soonka daraasaduhu ka sameeyay sababta ugu qaatayna waxa weeyaan da cilmiga uu ku sameeyay buu ku qaatay marka horta bisha soon sanadkii hal mar ayay ina soo martaa waana fursad de qaaliya waxaana loogu talagalay qofka bila aadanka ah in uu bal dareemo baahida iyo gaajada
si uu ula dareen noqdo dadka kale ee masaakiinta waxa kale loogu talagalay wax ka mid ah Ilaahay oo naftan abuuray jirka bilaadanka abuuray inuu jirka qashin saar sameeyo oo cuntooyinkii badnaa iyo wixii uu ka nasto ayaa loogu talagalay wax kale loogu talagalay inuu qofku jadwal ahaan isa saxo oo tusaale ahaan haddii 19 bilood kale uu jadwal ku dawaqsana inuu isa saxo istuusiyo isnidaamiyo kadibna uu tababar u qaato 19 bilood dambe ee sanadka kadibna waxyaabahaas dhan baa loogu talagalay sida inuu sheegay in Soomaalidu waxa mudan in cid kale waxu sheegto oo waxna salaadaan mararka qaar baan salaadaa meelaha shaqadii uu jinku hayo bilaadanka qaar ka mid ah loo sii dhiibaa moogtaan oo raadada qaar baa hawsha ku sii wareejiya marka la xirayo sababtoo ah waxyaabo badan baad arkaysaa imika tusaale wax ka mid ah marka rabadan soo geliso guriga waxa soo dhigay raashinkii hore ka badan waxa la isticmaalaya cuntooyinkii hore ka duwan waxa la sameynayaa inaan sharaabo saambuus wax la yiraahdo quraaciyo ama keegag ama waxa doonta dhe macmacaan oo dhan waxaas lagu mashquulsan yahay waxa laga yaabaa reerka aan waxa yar samaysan ee aan ku mashquulin ee aan dumarka nafta kaga jarin axbad mudaba reer aanay rabaan u soo gelin marka waxyaabaha aad isweydiinaysa waxa ka mid ah bishan ma waxa loogu talagalay in la xasuusto gaajada mise waxa loogu talagalay in la bandhigo cuntooyinka aad kala garan waysa moogtaa waana iska dhaqan runtii de Soomaalidu ay iska soo waariday oo ummadaha kale ee boqortooyinkii in Roomaankii ay ma jecelahay iyo meelahaas ka yimid boqortooyinka markii dambe Carabaha soo gaaray inagana Carabta nooga soo talaabay marka aan waxaan talaahan halka raacin lahaa waxa weeyaan qofka Soomaaliga ahay maadaama uu Soomaa yahay de waxa looga baahan yahay in yar cunto aho inta uu soo jeeday iyo inta habeenkii uu ku cibaadisto iyo in yaroo ku suxurto oo maalinta dambe ku tamariyo laakiin sabab oo qofku cuntooyinkan badan iyo maadaama cuntada lala dagaalamayo cuntada la yareynayo sabab cuntooyinkan usoo dhigaa ma jirto marka runtii waxaan qabaa waa waxyaabaha qalad fahanka aan bay ka mid tahay caafimaad ahaan uma wanaagsana oo bisha soon waxyaabaha laga helo waxa ka mid ah caafimaadka oo caafimaadka dee waxyaabaha ugu wanaagsan daraasadu sheegay waxa weeyaan qofku 16 saacadood uu soomanaado mararka qaar waxay sheegeen inuu qofku bil soomanaado ina fiican tahay ama toddobaadkii laba cisho saas oo kale waa intay diintu nafartay uun anigu daan ma doktor caafimaad lahayn haddana waxaan intaa ka bawsaday waa ama culimadu ka hadlaysaan ba caafimaadka lagaga hadlayo sidaa ugaad iyadoo loogu talagalay qofku laba qodoba inuu qofku caafimaadkiisa dhismo dadkii dayaa tahay oo la dareen noqdo ayaa labadii cagsigooda loo shaqeynayaa qofku cuntadii intii kale cunay mid ka badan baabu habeenkii oo dhan wadaya maalintii baabu hurdaya danyartiina waxaan moodaa cuntooyin aanay awoodin inuu isaga samaysanayo dadna danyartii ay saas iyagu laftirkoodi ku niyadjabay inuu laba dareen ahayn dareen kale oo kan murugada si xasuusiye la sii gelin sii galayo waayah Cabdikariin dadku waxay maadaama ay sheegtay inay cuntooyinkii hore kuwa ka badan la sameeyo sidee ayaa looga baaqsan karaa oo cuntooyinkan badan iyo waxyaabahan la sameynayo ayaa isleedaa waa lagu joojin karaa runtii horta qof waliba waxay ku xidhan tahay inuu intuu yaro fadhiisto fikra u dhaxdo niyo hortahay maxaa qaldan aniga kule mararka qaar baan sidaa talo mashquulinkii uu jinku caalam ka sii hayay nimanka ay dad u sii dhiibaan moogta kadibna dadka waxba dhagta loogu shubaa waa rabadaanay saambuus sameeyay waa rabadaanay kan kala qabtay waa rabadaanay sida sameeyay waxaad wadaa in dadkii iyagu hawshii sii hayaan moogta anuu waxa wax looga baqsan karaa in qofku isweydiiyo maxaad uga baahantay cuntada salaahan maxay uga baahan tahay gabadhu inay maanta iyo ilaa sidii waagu u bariyay ilaa iyo sidii gobolku u dhaco ay saambuus iyo wax samayso oo halkan sharaab kala qasto oo labaniyad samayso qofku ma habeen kaliya ku naaxaya mid kale haduu qofku in yar oo kamid waqtigiisa uu aanu cunto cunin muu dhimanaya hadhow waxa weeyaan qofku mid kale saacadaha yar oo aanu waxba cunin de naftiisa iyo caafimaadkiisa ay u wanaagsan tahay waxa uu dadkeena in la leeyahay qof wuqbaxayo oo kale oo dadna qofkii la leeyahay wala soo celinaya maxay kala u sameeyay kan kala u sameeyay marka waxaan wax looga baaqsan lahaa inuu qofku toos isku weydiiyo cuntada maxaad uga baahan tahay gurigaagan dadkan maxay cuntada uga baahan yihiin waxay uga baahan yihiin in yaro tamar ay ka helaan ay ku cibaadaystaan intaas xilli ku filan oo munaasib ay samaysan karaan cuntadoodii hore iyagu waxba ka bedelin bay tooda habaysan karaan laakiin waxyaabahan kale ee saa'idka ah ee faraha badan leh oo runtii waxaan u arkaa
دين لغو تصرف أيوة ده هنتي دي حولي لا يستي المركا هلق قف قف كسته سا خدي هير كيس يوجي حب لغو بقصة كرامان سلي إن ده كوع يقول خرلا قاضو لورا شيء وقفكو بيشن إلي فائدة وتعاف مات من عن تسكيريا لين عكلنا إنه درين لنا غضب الشدي دين يرتاح إلا بلا قضو حد يقف وسيف يعني لغو برا رتشيو الحيلة تحين لغو بقصة لها إن إن عن تدا بدن قصار يس خبطان تلقاه إن دم مركا مركا لغو إيوه وحاجرين هولا بدن أي رمضان كقبطان so ما ده عكرتوا إن عبادة ذكار كم إذا هو يعني حتى صلاة هيك قتلا إنتي إنتوا إنك فرح بدن وقتها هولا بدن أي كجران أي عبادة دي كذا يعمت هرت ده دمر كوا حبنا ده شقوي كلا وصبح مرك رمضان قدم وقتها شقوي مرك هرب عن جروي كقبطان شرين أما أنا إنتوا أنا سمين شرين أو هرلا بابي بلعبان marka rag laftirkoodu intay fikraan waranay waxan wax macquul iyo munaasib toona ma ay nafta iska qaadinay iska cibaadisto idinku wad soomantiin naf libaatiin wax yar oo waxeen iyo kala wan waqtiin ugu filan noo sameey ma oranayaan halka gabadh wax sameeyaysa salaan sambuus sameeyaysa dina quraab ka sameeyaysa dina sharaab kala duwan ama labaniyada wax laa loo qoosho ama ay ka sameeyaysa dina cuntay ka karinaysa dina wax ka sameeyaysa suuga kale ama duqad ama waxba ka sameeyaysa wax laga yeeyay in shan dhiri oo kala duwan ay inta maalinimadii sameeyaysa intaas markaas intaas oo dhan afurkay soo diyaarinaysa xilliga afurkay keenaysa xilliga afurka wixii laga cunay kare markii laga cuno gabadha hadana cashay keenaysa cashadaasina waa hawl kale oo ku jirtay laamadeedana qabaysa tii ha taa hadana markii keento gurigana hagaajintii bay aya hadan iyo dib u nadiifintii bay galeysa taa markaa hadana ka baxdo wax laga yaabaa in yar inay chaanis hesho intina filin daawato ama musalsal ay daawato taa markaa baxdan hadhow toona suxuurta hadana inay diyaariso suxuurti markay diyaariso dhameysan hadana iyadu dadkii bay kicinaysa ragii cuntada soo guraysa way baxleen hadana weelka bay dhaqaysa saas waagay ugu bariye hadhowna halkin bay hawshii ka bilaabaysa halaga yaba gabadhaasi inay soomantay oo laga yaabaa oo badanka inay soomantay oo laga yaabaa laakiin wax kale inaan u raacin ba laga yaabaa tukashadi salaad dina bedr qoku tahay quraan akhris iska bedeysay toogu fiican wax laga yaabaa in quraan dhigaysanayso ta kalena hawshaas uu sidii ugu jirto bibish ku dhaafaysa hadhow toona wax qabatay ma jirto cunto la kariyo de waa fiican tahay laakiin waxa soo cuntaa sabab loo baxleya gabadhii cibaadadii waa waqti bay kaga lumaya soonkeedii waqti baa ku lumaya de waxyaabo kale oo loo baahnaa xilliga in laga faa'iideysto oo dhan baa ka lumaya صوت وحيرة وحكي لهم إن أنا معنا لهينو أحيرة لو الولاق أي وحل الدبي وح ما أنتوا أنا شيل شيل أي وحث أي وقت يكى كلهم إياه مركا مركا استوى وان وانت هاجر سنة إن عنتوين كلا يري دو مركا نقولش كلا جقال إن دو مركا سيدة أي بيش بركة سن مركا كتيران أي وقول جودين وحكي خبنا يا إن عن تدي يوم مسؤوليات كي يا نظافة دي كذا يا يا عبادة دو إسكوا فجين كلا أي وحث ليه إنه يتشدول سمستان waa qofku isku waafajin kara labadan qodob inuu waajibaadkiisana guto cuntadiisa iyo de labadiisu waajibaad noloshiisa dhan qabsado inuu jadwal sameeyo gabadhu inuu jadwal sameeyo oo marka koowaad ka fikirto bisha Ramadaan xilliga horta wax la cunaa dadka guriga u joogayna qiimeeyso imisa maalintii aan wax cunayo soomayn imisa soomay inay markaas hore saa u qiimeeyso marka labaad imisa jeer bay tahay inaad wax kariso intaa markay halka dhigto imisa goor bay tahay inaad soo adeegato ama xilliyada saacadaad baxayso ama aad soo adeeganayso ama maalintii ama toddobaadkii imisa jeer baad toddobaadkii soo adeeganaysa ama bishiyaasba intaa markay qorshayso caruurteedoo kale xilliga wax siinayso intaa markay qorshayso inay haddaba wixii waqtiga kasoo hadha inta badan dumarku waa iska gurujooga inay qorshayso maxaad haddaba qabanaysa saacadaadku saacadda cibaadiso saacadda haddaad dadka jimicsi sameey waabay sooman tahay waa laga yaabaa inay faa'iido kale ka sii hesho ay istiraahdo saacaddaas wax soo dhigo saacadda shaqo qabo saacadda waxa uu soo hadhaya hadduu qof iyo wixii qorsheeyo saacadda aad u tiro badan wixiina wax laga yaabaa inuu soo koomaba inta waxaan la sameynay laakiin gabadhii mar haddaana waqti lahayn ma taqaano kay wax siinayso ma taqaano xilligay cuntada karinayso ma taqaano xilligay heblaayada jaar kala sheekaysanayso wixii baa iskaga wada dhexqasan marka waxaas oolan lahaa bishu maadaamay tahay wax qofka kulliba ilaahay ugu talagalay inuu dib isku diyaariyo oo dib jirka gudaha iyo maskaxiyan iyo jirka dibadda iyo ficiliyan qofku wuxuu qabanaa intaba waa bil uu qofku isku diyaarin karo.
سكودي ياري كرو سنة كاس أوردن عبادة ها وبلس كسيح كرو عملهان وحكا استفع لهان قولهان إذا بهان أخلاقهان عنطاءهان دين عكس تمر كذا كتوا بيل وحيس هو شد ولا جريسان كرو دينك نفتي بلي أنا كمشقولين هنا ولا جح رم وقتها مركا دو مركا إحنا نقول لها كو مركا بيش سوق شو أما بقى هرب بقى حق الله قصي تقصي فكرتان إن دول بيش هتشد ولا سميستان تشد ولا كمركا واحد دي واحدة الأركي دو أنا دو مركو يدو تدي كرسي أو عررتي أو مدي أو تسيسي أو ضد كي وانتو كرسي أو يدي عبادي ستي أو نسيحتي أو صوت وستي أو هدي دون تشارك صوت سلانتي هدنين وقتو صحري أي أركي لحي لكن المكدوم ركين دو مر هدي قرشوك تبطن كوقتي ومالي وعرر يسا يدو حيمة سيوران يسا هبلاي شيكي دي انت شيكي دي انت لا شيكي سيسا وقت بطا غانبوك وحلقي يا بحلقي يسلا هل لبك المدود كودا ينس لبسا عوزة دي تاقنات كدبنا وقتي هل كاسكو دو قرو عدو تولانا مركا وحمبا نورين لها كلي دو مركا مركز دي تشدول ان لفهم سيو ان او باهيهين كدبنا اي بشن نوقف عدي استانبان ايان كتل الله وايحي een ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd umada Soomaaliyeed bishan barakeysan ee Ramadaan khaasatan kuwa aadka isku mashquuliya een ilaa sanna inay bil cibaado tahay oo sanadkii oo dhan halkan mar ay soo mareeso een farriinta ugu muhiimsan waxa weeyaan tan een ee u sheegi lahayd bulshada in waxa weeyaan bishan Ramadaan waa bil de sanadkii maalinka soo mareysa waa bil ee wax badan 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 oo chaanis qofka bilaadanka ugu jiro waa bil aanad ogeyn in sanadka dambe ku soo mari doonto waa bil aanad ogeyn in dhameysan doonto waa bil aanad ogeyn in gaari doonto marka mar hadii Ilaahay horta ku soo gaarsii marka wad Ilaahay ugu mahadnaq marka labaadna ku tala gal inaad wax iska bedesho ugu yaraan hadii doonto wax is bedelina laakiin hadaa adigu ku tala gasho way fiican tahay waxa marka bulshada nagu baaqi lahaa koow bulshada inuu maadaama tahay bisha bil loogu tala galay cibaado إني إسكت دايما حكى لكم مشغول سيهم وعبادة دا أديار جروبان لبا ما دام يتحب بال لو قلت لك لين بنتوين كلا بيا رئيسه وعاف ما ذهان يو مسكها هان يتشر هان بأساس هو نفس إنت إن ليش كده بنتوين كبضانة سائد كاه عن أول هرب الاستعمال ترى الاستعمال أولين السليدة هي دقيق ضو برا أد لو استعمالي صدق وحنا نقول لها ما دام يتحب بال لو قلت لك لين دنيا تلا ضرير من دروف تودا يقعد شدود ilaan tan yartii lagu digan oo aan yadoon la dareensanayn aan qalbigoodu dhaawac kale la gaarsiin tusaale ahaan waxa laga yaabaa wax la sameysto waxa ugu yar waxa la saambuusa la yiraahdo waxa laga yaabaa waxaad ku shilshilaysi waxa urtiisu inay iska dheertahay gabadhu ku shilshilaysi xaafada ku xigtaana inaan sameysan karin baa laga yaabaa hadii wax la taray xaafadana in raashin ama bariis wax loo geeyo baa laga yaabaa bariiska wax hagaagsan ku karsadaan inaan ahayn baa laga yaabaa كدبنا شهر كيلو قط على قلاي أبضت كيدا يرتاح لو قط على قلاي إن باهي دلالة دريم وحلاقة إن باهي كلاك سي أبور تاي وحلاقة يا أبا أبوه سوق كفر أحسن إنه غير كيسي يو عروتي سي أو بتكيسي حاس كيسي أو كفر حنا يو أو لا أفرى يو أو عاف ما دو قبانو إنه سو يبيو وحيا أبا إيه هل جا أفرك أو سوق هذا وضد كي شهر كلاس ونحمر وحلاقة يا أبا شن تجري إسكس هور تيدا أو صار نحمر قار كود أبا بدن كود إن أنا هيل كريم marka in edaabta lagu dadaalo oo qofku uu xishoodka iyo edaabta iyo dadka ka qalbigooda in la ilaaliyo bisha aad lagu dadaalo sawto ah haddii bariis qallalan cunto iyo hadii aad wax ugu wanaagsan cunto kulliiba ka soo baaba lagu yiri marka horeba marka waxaan ku halay lahaa waxyaabaha isha bilaaanka soo jiidanaya aan hadan wax badan tirin in bulshada tan yarta laga ilaaliyo oo yaraan qalbigooda la dhowro hadii kale oo aan la samayn karin wax kasto dad ugu keenso ama aad heli karto inta kugu dhaw ee danyara inay gaadho markaas oo ay ugu horeeyso raashinka soo qaadanayso bisha Ramadaan ku wad soo dhiganayso khudaartii waxaad isticmaalayso marka ugu yar tahay inuu jaarkaaga u wada gaadho hadii kalena de waxa Ilaahay ku siiyay aanad ka badbadan ugu daran sideeb leh aa cuntada dadku u cunaan marka waxaan oran lahaa bishaas danyarta aad ha loogu fiirsado waana bil loogu talagalay sawta leeyahay u gaatooda waa in xikmadda la fahmo sababta qofka bilaadanka intaas oo saacado u soo manu loo yiri waa inuu haraadka qof baahida la dareemo waa inuu la dareemo gaajada waa inuu la dareemo awood la'aanta waa inuu la dareemo bal qofkaas adigu intaas oo saacado tahdil ugu dhisan oo laga yaabo aad wax meel ku ogtahay niyadaasi uu degantay bal qofka intaas saacado gaajoonay aan meel waxba ku ogeyn
oo kala aan birin waxba meel ku ogeyn aan caawa waxba ku ogeyn in aad la dareen noqoto kadibna qofku halkuu kaga mashquuli lahaa waxyaaro cuntooyin badan oo iyo wax xasaasa inuu qofku ku mashquulo dadka iyo baahidooda inuu la dareemo oo damiirkiisa soo noqdo oo dadka wax gaarsiiyo oo saboolka loo gargaaro taas aan aad ugu dardaari lahaa marka waa mahadsan tahay cabdiyo dadka ganacsatada iyo dadka ilaahay wax siiyey dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah oo haddana qaar hadda aad maqashay inay abaarada fara badan oo soomaaliyeed u dhinteen maxaad baaq u diraysaa inay walaalahood ku taraan bishan barakaysan ee rabadaanka nin cabdiidaan la yidhaahdo oo gabiye baa wuxuu yidhi ama tixtiriye baa wuxuu yidhi ninka dibiga qalay ka dibiray u yeedho dan yartiina qadiyow duca kuma soo hoyan buu waxaad moodaa soomaalidu inay ka dhamaysa baryahan dambamaa mahdi ahayd nin wax haysta wax loogu daraa ganacsatada waxaad moodaa cidda wax siisaa inay tahay cidda ladan kii ducaystay waxaad moodaa cidda ugu yeedhaa inay tahay cidda ladan kii wax bixina waxaad moodaa inuu wax ku bixiyo meel uu doonayo in la arko dee wixiina saa kuma wanaagsan ganacsatada iyo dadka u baahan inay wax bixiyaan waxaan leeyahay waxa jira dad ama sabool ama masaakiin ahoo kuwii loogu talagalay ah oo aan ogeyn ama aan la ogeyn waxay ku sugan yihiin inay kuwa raadiyaan welibana qofku inuu isku dayo inuu qofba qofku ka mudan yahay sadaqada inuu gaadhsiyo qof kasta horta ilaahay baa ilaahay qowlalada jeexay baa quudisho aadmiga hadduu ninku sidu doono hantiilo u yahay iyo kan aan waxba wahaynba haddana waxa laga yaaba labaduba inay waxooda cunaan oonay tahayba marka waxaad ogaataa kolleyba qof bila aadana gaajo haddii ilaahay u talagalo ku dhimanaya laakiin qof bila aadani maalintu rusiqiisu dhammaadun buu dhimanaya isagoo nool risiq la'aan marna uma joogay horta sidaa awgeed qofka ku habboon in wax la siiyo in la siiyo oo ganacsatadu ay ka dayso iyo dadka wax la baxaya ay ka daayaan ee arka iyo maqlada waxaa iminka waxa lagu bixiyo inuu aragnaa maxaa laga faa'iidayaa magac iyo sharaf iyo hebel isheegsheega iyo waxaas de waxaad moodaa in markaa la ilaawo wixii saxda ahaa loo bixinayo qofkiina inaan waxba tarin baa laga yaabaa adigina inaan waxba ku tarin baa laga yaabaa marka waxaan ku dabaltelin lahaa dadkaas waxaad bixinaysaan kow u meel daya labana dee qarsada oo ilaahay idinkaa is ogay ummaddana siday u kala mudan tahay u kala saxsan tahay u gaadhsiiya saas baan odhan lahaa waa tahay daawadayaal barnaamij gaar oo aan kaga hadlaynay rabadaanka cabdikariin xigmaawi ayaa inoogu marti ahaa cabdikariin aad baa ugu mahadsan tahay sida fiican ee naogu timaaday halkan waan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka intaas ayuu noogu egyahay ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid waaw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa